ninkaanaad u jeediin macallin jiim waaye birtaan inuu qaado rabaa mana qaadi karo gabadhan horteedana inuu ku fashilma ma rabo kadib gabadhii intuu u yimaado wuxuu ku dhaha birtaan culayskii ka badatay qof adduunka ku nool oo qaadi karana ma laha waxaa imaanaya marka nin jiimka u qaabilsanaya qaybta tirtiridda wuxuu ku dhaha iga raali noqda birtaan waa iska leexinaa meesha inaad tirtiraa rabaa birtii dhammeedna hal gacan uu ku qaadaa gabadhaana magaceeda Jessica waaye waxay la yaabantaa ninkan xooggiisa iyo hal gacan sidoo birta ugu qaaday macallinkana Jessica wuxuu ku dhaha shalaa muruqa wax iga soo gaarin sidaas birta u qaadi waayay iyadana ninkii ku isagana ninkii maskiinka intuu u yimaado ku qaylina wuxuu ku dhaha maxaan uga qasay marka tababarka ku jirno midkaana magaciisa Mike waaye wuxuu dhaha iga raali noqo laakiin waxaan u maleeynaa inaad rabtid inaad birta meesheeda kuugu soo celiyo Mike-na kadib markii lagu qaylqayliyo meeshii isaga tagaa Jessica-na macallinka waxay ku dhahay ninka maskiinka inuu ka xoog badan yahay ma u burisay macallinkana hadalkaas markii lagu dhahay intuu xanaaqo wuxuu ka daba imaanaa ninkii maskiinka wuxuuna ku dhaha hadda soo bax waxaa la kala ogaanaa qofka xoog badan labadeena waxaa ii soo dhiibtaa gacantaada adigoo isboobsiinayo sidoo kale Jessica maysan ka harin meeshaan ka daawanay macallinkiina isagoo laga badin raba gacantiisana dhulka la dhigi rabo ninkii maskiinka ah qiyaama intuu qayliyo wuxuu dhaha indhahaada soo wax maadan ku arkin ninkan waa ka badiyee Mike-na wuxuu dhaha waxaada qiyaamo waaye sababtoo ah lugta haraati iga dhufatay asxaabay waxaa jira dad muuqaaladan qaato Facebook-na iska soo dhigto sidaas darteed Facebook-ana sameeyay Axmed Qolif ay ku qoran tahay ee follow iga soo dhaha Jessica waxay ogaanay inuu macallinka qiyaamo sameeyay kadib meeshii isaga tagay xogaa kadib macallinka wuxuu soo galaa qolka shaqaalayaasha wuxuuna arkaa meesha ay ku jiraan dharka kuwa meelaha tirtiro kadib dharkii intuu soo gashto wuxuu soo galaa qolka ay gabdhaha dharka isaga bedelaan Jessica-na iyada aan dareeminay musqusha sii galay macallinkana ninkii maskiinka ah oo Mike lagu magacaabayo dharkiisa wuxuu soo gashtay inuu baxareeyo raba kadib Jessica intuu musqusha ka fiiriyo la hadla iyadana si fiican muu arkayso laakiin waxay arkay dharkiisa iyadoo xanaaqsan intee soo baxday waxay soo aaday dhinaca ninka jiimka iskale waxayna ku dhahay ninka meelaha ku tirtiro musqusha iigu imaaday macallinkiina intuu soo ordo wuxuu dhaha Soomahan midka meelaha tirtiro waa ogaa inuu sidaas sameeyo ninkan jiimka iskalena Jessica wuxuu ku dhaha naga raali noqo dhibaatadan aniga hadda xalinayo Mike uu waca kadib intuu imaado wuxuu dhaha maxaa dhacay wuxuu u sheegay inay gabadhan dacwo ka tahay isagana uu ku jiray musqusha gabdhaha Mike-na wuxuu dhaha weligay dhinacaas maan aad macallinkana ninkii meesha iska lahay wuxuu u sheegay inuu ninkan buriyo Jessica-na waxay dhahay kaliya ma la burinayo booliskana waa u sheegay Mike-na Jessica wuxuu ka codsanaa inaysan booliska u sheegin sababtoo ah hal cunug oo yar inuu u joogo iyadana way ka diidaysaa waxayna ku adkaysanay inay booliska u wacdo macallinkana wuxuu isku dayaa inuu dejiyo kadib markuu arko inay si sax u wacayso booliska iyadana inay booliska wacdo way ku adkaysanay macallinkiina ugu dambeyn wuxuu dhaha aniga sameeyay aniga waxaan xirtay Mike dharkiisa waxaana kuugu imaaday musqusha waxaana rabay in Mike shaqada laga buriyo Jessica-na waxay dhahaysaa waa la socday inuusan asaga ahayn ee waxaa rabay in adiga runta sheegto musqusha markaa imaaneedana waxaa arkay kabahaaga haddana aniga waxaan rabaa in adiga booliska ku waco ninkii jiimka iska lahayna wuxuu dhahaa meeshaan macallin ma kasii ahaanaysid waa kaa buriyey isagoo hadalkiisa sii watana Jessica wuxuu ku dhahaa waxaan kuu raadinaynaa qof cusub oo ku tababaro iyadana waxay u sheegay inaan loo baahnayn inuu macallin raadiyo isagoo haysto qof biro waaweyn qaadi karo Mike-na waa la dalacsiinaa waxaana la siinaa funaanada macallimiinta isagana arrintan aad ugu farxaa gabadhan kaali lagu magacaabay iyadoo bas iska suganaysa mid tuuga inta imaado wuxuu ka xadaa boorsadii ay kaararka ugu jireen ninkan darbi jiifka ahna tuuga markuu arko uu ka daba ordaa keelina wax dhan lama socoto meeshaan muusi iska dhageysanaya kuna ciyaaree midkii tuuga ahayna sidoo u soo ordaayo meeshaan qashinka yaala intuu arko ku dhex dhumana kii kaloo darbi jiifka ahayna intuu ka daba imaado isagoo qashinkii ka dhex raadinayo ayaa ninkii guriga iska lahaa intuu ku soo baxo wuxuu dhahaa maxaa raadinay asagana wuxuu dhahaa tuuga meeshaan ku soo dhex dhuuntay midkaana ma ka yeelay wuxuu dhahaa adiga waayo tuuga hadda booliska ku waca kan maskiinka ana naftiisa u cabsada meeshii isaga carar ninkan guriga iska lahna midkii tuuga ah intuu la hadlo wuxuu dhahaa soo bax shaqada mii soo qabatay kan tuuga ahna wuxuu dhahaa boorsadaada waatana waa ku wada midkan Jonah lagu magacaabaa gabadha boorsada laga soo xadaayay xaaskiisa waaye ninka tuuga ahna isaga u diray oo boorsada uga soo xado midkan tuuga ahna gacan yariisa waaye wuxuu weydiinaa qorshaaga xiga maxaa waaye Jonah wuxuu dhahaa hadda inta baxdid waxa ii doontaa kamera iyo rooti xogaa kadib John wuxuu imaanaa meeshii ay xaaskiisa ka shaqeynaysay xafiiskeedana wuxuu ku galaa kaarkii oo boorsadeeda ka soo baxsaday Jonah xafiiskii xaaskiisa markii uu soo galay kaamiradana wuxuu u qarinaa meeshaan kadib saaxiibkiisa intuu waco wuxuu ku dhahaa si fiican ma ii aragtaa saaxiibkiisna wuxuu u sheegaa in muuqaalka caadi loo arkayo codkana la maqlaayo laakiin wuxuu ku dhahaa ma iga hubtaa inay qoftaan ku qiyaamayso John wuxuu ku jawaabaa war waa ka hubaa qoftaan qiyaanooley waaye maantana waa kala ogaanaynaa xogaa kadib John isagoo xafiiskii ka soo baxaya waxay iska hor imaanayaan xaaskiisa Kelly iyadana waxay weydiinay maxaa meesha ka sameynay John marro ka soo taxadaro wuxuu dhahaa rootigaagiya ku wada Kellyna rootigii markii ay ka qaadato boorsadii weyneed u
dhiibee Johnna iyadoo aan dareemin boorsadii oo ka soo xaday u celinaa. Iyadana John waxay u sheegaysaa in maanta maalinteeda looga ciyaaray, waxayna ku dhahaysaa qof ayaa maanta boorsadeeda wuxuu iga xaday meesha baska lagu sugo. John xaaskiisa wuxuu ku dhahaasoo lagama yaabo inaad boorsadaada si fiican u raadiyo. Kelina waxay u sheegaysaa sidaas haday tahay inuu isagana markiisa raadiyo. Isagana boorsadii intuu xoogaa raadiyo soo qabanaa wuxuuna ku dhahaa haddaba ha yimaad celin. Xoogaa kadib mid kaloo Sam lagu magacaabaa Keli uu imaanayo. Iyadana waxay ku dhahaysaa ninkan iska baro John lagu magacaabaa ninkayga waaye. Samna Keli uu la hadlaa wuxuu ku dhahaa waraaqadihii aad ii dirta waa soo helay marka soo bax. Iyadana John waxay ku dhahaysaa ha idaasan hadda soo laabana kadib way iska baxee. John midkan Sam lagu magacaabo wajigiisa muusan ka helin. Adigana waxaad ogaanaysaa inaa Part 1 iyo Part 2 isku soo daray kadib leega saare. Habeenkii dhanna John iyo saaxiibkiis kaamirada ay meesha ku soo xireen daawanayaan. Xoogaa kadib waxaa kaamirada ka soo muuqanayo Keli iyo Sam. Xoogaa ayay waxay ka wada hadlayaan wax shaqadooda ku saabsan. Kadib Sam wuxuu dhahaa hadda waa sii baxa gurigayga aada inaa seexda rabaaye. John intuu xanaaqo wuxuu dhahaa midkan Sam lagu magacaabo waa baxa muxuu ka wadaa. Saaxiibkiisna wuxuu weydiinaa maxaa u xanaaqay hadal fiican waaye xaaskaaga ma ku qiyaamayse. Xoogaa kadib Keli waxay u wacaysaa Sam oo sii baxayo. Samna markii uu soo laabto waxay u sheegaysaa inuusan bixin oo wax yar u qabanayo. Asagana hadalkaas markii uu maqlo uu soo laabana albaabka soo xirina. John intuu arko wuxuu dhahaa soo kuma dhihin qoftan qiyaanooley waaye. Saaxiibkiisna wuxuu u sheegaa inuu biri markii imaata la hadlo. Xoogaa kadib Keli intay dhinaca kaamirada soo fiirisay waxay dhahaysaa sida u maleynaysa sooma dhicin. Waxay ku dhahaysaa wax walba waa ogahay kaamirada meesha gelisana saakadii hore arkay. Midkii Sam lagu magacaabana waxay u sheegay inuu iska bixi karo. Samna John wuxuu ku dhahaa iga raali noqo ayada igu amartay. Kadib John intay u soo jeesatay waxay u sheegay inuu si fiican u dhageysto. Waxayna ku dhahaysaa adiga ma taqaanid ereyga aaminitaanka oo dhan. Haddana adiga waxaan ku hayaa laba wado. Midda koowaad inaa xiriirkeena ku saleyno aaminitaan iyo ixtiraam. Ama wadada labaad oo ah inuu xiriirkeena soo gabagabo. Labadaas wadana adiga laga rabaa inaa ka soo fikirto. John saaxiibkiisana wuxuu dhahaa qoftan iska raali gali tukaan ubaxyada lagu gada aqaanaaye. Iyadana ma ku qiyaamayso ee adiga u malaysid. Muuqaalkan intaanu ka ekayay hadda halka soo gaarta like noo saar. Soo dhawaada ninkan wuxuu rabaa walaashiis iyo cunug yar oo ay dhashay inuu guriga ka saaro kadib markii uu aabahood dhintay. Sababtana wax kale ma ahan ee qoftan uu keensaday sidaas darteed walaashiis u bixina. Waxay ku dhahaysaa adigu waa inaa meeshan isaga tagtaa sababtoo anigu waxaan rabaa inaa meeshan yeesho hadda kadib. Midaan walaalkeed waxay u sheegaysaa inaysan qoftan wax kale u socon oo kaliya ay rabto inay lacag hesho. Laakiin isagu hadalkeeda ma dhageysanayay wuxuu ku adkeysanaa inay baxdo iyadana ugu dambeyn maxay sameeyay waatana way iska baxday. Markii ay soo baxday waxay imaanaysaa shirkadii oo aabeed ka dhintay iyadoo meeshan taagna ninkan aqoonsanayo. Waxay bilaabaysaa inay weydiido meesha uu ku bartay kadib intuu salaamo wuxuu ku dhahaa barasho wanaagsan. Aabaha intoosa dhiman shirkadan aniga iyo isaga isla lahayn markii uu dhintana walaalka abooskiisii la wareegay. Aabaha iyo adiga sawir aad ku dajirtiina mar walba isaga xafiiska u ooli jiray ee hadda meesha maxaa ka sameeyay qof ma sugay. Mayay ku dhahaysaa aniga iyo walaalkii isdagaalnay kadib gurigii uga soo saaray. Marka ani waa soo baxay si aan u raadsado meel aan joogo meeshana imaaday si aan caawimaad u helo laakiin dadka meesha joogo meeshan ay ogolaan inaan gudaha galo. Iyadoo bixi rabto intuu celiyo wuxuu u soo jeedinaa inay isaga raacdo ayna gurigiisa joogto inta ay meel ka helayso. Iyadana ugu dambeyn way ka aqbalaysaa wanaaggan uu sameeyay way uga mahadcelinaysaa weyn is soo raacayaan. Markii ay gurigiisa yimaadaan wuxuu u sheegaa inay meeshan iska joogi karto waqtiga ay u baahan tahay inay ka tagi karto. Waxay ku dhahaysaa sidaas macquul ma aan ka waran saaxiibta masaxaaska hadii ay arkaan maskaxdooda maxaa ku soo dhici doono. Laakiin isagu wuxuu ku dhahaa waxaad sheegto dhan malihii kala aqalkaaga ku soo tusay. Midkan midii saaxiibtiisa ahada intay ka aqli badasoo guriga oo aabiis uga taga ku saxiixay. Isla markiina midkan shirkada ugu imaanayo maadaama ay isaga hadda shirkada isla leeyihiin aabiisna uu dhintay. Wuxuu ku dhahaa ma aamini kari halkii guri oo aabaha kaaga tagay inaa hadda sadaqa ku bixisay. Isaguna wuxuu taagan yahay arrintan aan sameeyay shaqadaada ma ahan faraha kala bax. Sababta kaliya aad halkan u joogto adigu waxaad ahayd aabahay gacantiisa midig. Hadii aad qof kale ahaad lahayd ma uu kula sii hadli lahayn oo mar hore banaanka ku saari lahaa. Kadib midkan wuxuu ku dhahaa kala baro bar shirkadan aniga leh wax walba ka dhacayna shaqadeeda waay. Intaasna hadal kale ma u raacinayay meeshii uu isaga tagaa. Maalin kale midkan isagoo meeshan iska taagan waxaa soo wacay nin ayaan hore qamaar uga guuleystay. Wuxuu weydiinaa adiga lacagteeda xoog miya ku haysataa asna wuxuu ku dhahaa lacagtaada xoog kuma haystay aniga ku keeni doonay waqti yar iigu dar. Maadaama waqti badan la siiyay ninkan waqti kale lagu madarayay hal maalin oo kaliya la siinaa. Habeenkii saqdhexe midkan oo xafiiskiisa iska joogo oo u imaana. Wuxuu u sheegaa inuusan meeshan wax kale u imaanin oo kaliya u imaado inuu sheerka oo shirkadan ku leeyahay oo dhan iibiyo. Midkan wuxuu weydiinaa waxaan oo dhan maxaa u sameynaysaa sheerkaagu aad u badan yahay. Laakiin isagu wuxuu ku dhahaa waxaas oo dhan inta ka baxdid waxaan ka rabaa sheerkayga in hadda iga iibiso hadii ay iibi weyso waa baxa qof kale aan ka iibina. Wuxuu soo xasuusinaa in sheerkiisa oo aad u badan yahay hadii uu iibiyana ay shirkadu burburi karto. Laakiin isagu hadalkiisa uu ka adkeysanaa ugu dambeyn wuxuu ku dhahaa iimaa birito waa ka iibinaya. Markii uu soo baxo xaafadiisa yimaado wuxuu arkaa midkii walaashiisa gurigan xaqiisa sababta markii uu weydiina waxay u sheegaysaa inay sidaan wanaag ku dareemayso. Wuxuu ku dhahaa maanta taariiqa dhacday walaalka intuu shirkada iigu yimaado wuxuu u dhahay sheerka aan shirkadan ku leeyahay oo dhan iga iibi. Aniguna hadii aan sidaas sameeyo waxaan hubaa inuu midkan lacagta si qaldan u adeegsanayo san wax wanaagsan ku qabanin. Waxay ku dhahaysaa gartiisa waaye sababtoo isagu lacagtaas muusan u soo dhididin. Kadib midkan gabadha wuxuu ku dhahaa midkaas sheerka waa ka iibsinaa sheerkana adiga kugu soo wareejina iyaduna aad u farxaysaa markuu hadalkaas ay maqasho. Subaxdii saaxiibkiina waa kanaaye wuu iskeenay. Midkan kalena lacagtiisii mar hore u diyaariyo wuu ku wareejina. Markii uu lacagta qaatay isagoo sii baxayo walaashiisa albaabka kula kulmaa. Wuxuu u sheegay inay meeshan isaga tagto oo isagoo hadda kadib meeshan ka tirsaneen
isaguna sheerkiisina uu qaatay. markii ay gudaha soo gasho midkii caawiyay waxay u sheegaysaa inay wax walba soo diyaarsatay haddana ay diyaar u tahay inay sheerka la wareegto. isagoo hadalkeeda aad ugu farxa wuxuuna u sheegay inuu soo kala tus doono meeshii hawsha ka bilaabi lahayd. 2 sano kadib isagoo xafiiskiisa iska jooga waxa uu imaanaya midkii sheerka ka gadanayay. wuxuu dhahaa lacagtii aan hayo oo dhan waa qarash geliyay haddana wax aan hayo malaha meeshan waxa uu imaaday inaan shaqo helo. asaguna wuxuu ku dhahaa anigu shaqo ma ku sii kari ee wax yar sug managerkeena imaan rabe. wax yar kadib walaashiisa imaanaysa isaguna intuu yaabo wuxuu weydiinaa sababta ay meeshan u timaaday. waxay ku dhahaysaa anigu waxaan ahay managerka meeshan inaan booskan soo gaarana waxa igu caawiyay ninkaas u jeedo. markii uu ogaaday inay walaashiis managerka tahay wuxuu taagan yahay adiga qalad badan aan ka galay waxyaabo badan waa kugu sameeyay ee shaqo miisiinay sida waa iska baxa. laakiin iyadu waxay ku dhahaysaa adiga waa ka roonana shaqadana waa ku siinaa waxaana waa qaybta nadaafadda hadii aad rabtid. isaguna ma diidayay waa ogolaanaa inuu qaybta nadaafadda ka shaqeeyo. gabadhana inta u timaaday waxay ku wareejinayeen uniformka oo shaqada ku bilaabi lahay. muuqaalku intaas ka kaydalka soo gaarta like noo saar.